Somali reini haday sinatay isu sama falkeduna wadan iyo seeti nin lagu seexdo waxa seexan cilbaad sidaaxal seexan nin lagu seexdo waxa seexan cilbaad sidaaxal seexan haseexan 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 soo jeedu si weyn u feejignu. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تيم أوكر جاجو موشنطة الصومالي ملك استو أجوكتان وان عافمات قواء الحمد لله سمرا وكجراو جيدي ما انت قرحا جوغا إذن كان واحد إذن رجينا سيداس إسي كفي عينات عافمات وقبتين إذن كي إهل كين عشيرة دين أصحابتين والدين تين ولا ليال كين أي يال كين أوتي يال كين مع الجاجو مو يال كين أتأدي أدو في عنتي إلهي وحان كبرينا إلهو دل كين أنو دج دت كين لابطو دا إسرائي عذر كان مداشة دي دوال عافمات نغا قادر رحمن ونسي برامش كان أسوف الإسرائي وادو عدي ka horeys ilaa anaga aqbalo halqabsigeena muxuu aan naftaada ha bahdilin ka dhigtan dunida u horeysa gadaal ha u laaban horey u soco waxaaga isku halay wax dadowmay saaxib aanu ku sir qarinayn ma aha saaxibka ka qarsa sirtaa wadigaada ha fududaan fudeedka faa'iido male wax yar hayasin wax weyn ayaad ku gaaraysaa kalsooni ku qab naftaada kalsoonidu waa muhiim subscribe share comment waa dhankiin aad iyo aad aan u mahadsantahay tiim oo kurjaa jumuushanta soomaali meel kastoo aad joogtiin dar allah idin wada jeclahay waxaan meeshaan mahadcelin oo gaare ugu dirayaa tiim oo kurjaa jumo ishanta Soomaali qasatan waxaan u direyna mahadcelintaas tiimka group ama tiim Idrisle Abdi sida quruxda badan subscribe ka aad noo siiseen aad noo soo booqateen waa kumaasantiin kun iga koojeer waa idin mahadcelinayna barnaamijkeena oo soo Google fadhiisan markaan gudi galno barnaamijkeena waxa waaye maanta dadna dhinacyada joogan waa daldal mooyin codkooda nasni khasaanka cabsooyay laakiin iska daldal maan idinka keegilay dhegaystan oo kooda maxaa kartiin horta maanta waxaa intu soo fadhiistay labada gabdhood oo walaalahayga ee Lucky iyo waxaa in soo fadhiistay Farax Lucky iyo Farax waa kasoo dareen markaan waxay dheen waxba badhooreyna dhagaxanta waa wadeynaa si fiican dhagax la suu gamooyaa Lucky ay joog Farax ay joog saan u dheen waaba kasii dareenba wixii waaba dhaafeen war maanta waxay marayaan inay macnaa waxyaabo badan oo sir u aheedta inay soo bandhigaan sidii dadweynaha ay u sheegooyin dad aan kasoo xigan war waxaan wax faa'iido leh ma aha ka jooga Lucky joog Farxay joog war bulshada dad magac iyo sumcad ku lahaatiin bulshada waxaad u tihiin fanaan bulshada waxaad u tihiin waxyigelin mar walbaan idinku celcelinaa war caruurta Soomaaliyeed idin daabanaysa idin la yaaban waxay leeyihiin habar yaryaalkii quruxda badnaay maxaa ku dhacay habar yaalyaalkiina qosulsiin jiri noo heesa jiri farxadna siin jiri maanta maxaa isu caynaya inay caruurta leeyihiin hooyooyin badan Soomaaliyeed ay soo waceen oo dhahay caruurtii yaaban gabdhahan maa la kala qabto maanta waxaa la marooyaa hataa Abwaan Cabdi Xamiida hataa la soo geliyey oo Lucky keenta Usan Cabdixamiid oo dhahayo waa sidaa aad maqasheen marka sidaan faa'iido ma aha in laysku heeso maalin kasta lays caayo wax faa'iido ma leh ani kastuumaan kuu gada diracaan ku sii waxaas hadal maahin ani cuntaan ku sii hadal maahin aniga adiga iyo ani adi waxaan isku aheen saaxib isku ruux eh taasaa qurux badan laakiin inaad mar walba isfiiqdiin iscaaydiin saas faa'iido idin ma aha kala jooga dad walaalaa tihiin war bulshada waxaad u tihiin tusaale bulshada waxaad u tihiin arday way bulshada idinka barihiyaatiin marka barihii haduu saas naqdo bulshadii marka maxay aminay bulshadii waxay aminay inay caayida caadi tahay social media marka lasoo gala caayilee la wada faa'iido idin ma aha caayidan badan ka jooga waa idin baryaynaa kala raali ahaada war kala mamaarintii haddaa kala maarmi leedan waa kala aamuusi leedan annaga waxaan inta ugu jeednaa ama aan arkoynaa inaad isjeceshiin dadka hadda isjecliin ma kala maarma maanta dhan waa isdaldalma qofkaa jeceshay waa caayi waa soo hadal qaadi marka idinku waaba israbtiine heshii waa idin baryaynaaye aad iyo aadaan idin aad u mahadsantihiin marka waxaan idinka rabnaa inaad heshisaan intana duqoojigo intaa i wareeri hooyin waa daldal mooyiniinle waa daldal mooyin ma aamuusooyin waxay sheegu hataa ma kasoo yaari marka waxa waaye iska raali ahaada qosol waayeela inta ka dhacooyo saana loo qosloyaa hujeedii
مرك أنت ما أنت كرال هذا كان معنا درس كواي ولي أنا جودها لين واحد كدو جير ما أنت وريس نام بنان بقرام كان قروح البدن أنا كثرين هلا نجوجا ما أنت مرك واحد يسوق جوي تيم أو كرجال جمو هدان هاي جبدهن ومر والبقارت يسوق جرو إسهاست واكجواني شعبينا صوماليت ويك جبتين وركل جوجا ورشال إذن كصاحب أهاي ما أنت وناجي شلي حتى قف حسوس تمال اللقين لبدين ورقفك وحاو ناكسن ولا الكيس دوك قلدية إنو دولالو أنا وإيقا قلدنت هاي وحان إي وحان وقلد وحان أن سمينو تاسا نصف نمئه تاسا سمي وإذين برينا ما كلا مارنتين حتى إذ كلا مارمي لهذا وكلا آموس لهذا لكن ما كلا آموس ويسين هاي عائلة دبض إسوقبتين قد جا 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 ورعايدان بدن جوجي وإذين برينا دات ولالا تهين dadku waa idin la yaabeen hadda waxaan helnay xog oo dhahayso dad oo jooga London aan ka soo xiganay video yar inaad iska haysiin aad soo dhig rabtiin oo wali fadeexadiin iyo ceebtiin ah waligay ma arki qof leh ama oo weyn oo hadana magac iyo sumcad bulshada ku leh dadkii hadana sirtooda iska duuduubay inay bulshada tusaan rabaan ceeb way dadkii ayaaban waxaasi wax fiican ma aha war kala jooga dad walaalatiin sirahan a sheegaysiin wa soo deynaa dhoysiin kala jooga hanoo soo deynina indhaha naga ridina oo maskaxda naga bedelina caruurta macna Soomaaliyeed uqdada gelinina iyo waxuna tusina dadka YouTube-yalka igana waxaan ka codsanayna dadkan walaal way hala dhaxgalo laakiin inaad buubuunisaan hadalkooda aad qoort isu gelisaan hiblaaya saan ah hiblaaya kan soo ganti foolxum iyo ceeb way marka waxaan idinka baryeynaa kun iyo koow jeer sirta aad sheegaysiin inaad soo saartaan arabtiin video yalkaas laki iyo farxba naga joojiya ha soo saarina ilaahay ceebtiina asturo ceebtiina heesta inaad iscaysaan social media soo dhigtiin war ceebtiina waaye war sumcadda fankay wax u dhimay sumcadda soomaalnimay wax u dhimay sumcadda muslimnimay wax u dhimay waa idin baryeynaa ka jooga hadda waxaan maqalnay inaad video yaal soo dhig rabtiin oo idinka sir idin ahaayo iska duuduubteen hori waagii oo wanaagii iyo sharafta aad lahaydeen marka kalsoonidii sharafta waxaad iskaaga duubtay haddii hadda maanta aad isku caysiin social media soo dhigtiin qof kasto soo dhigtiida iscays antaasaan aaminsanahay marka ka jooga bulshadii halaab kicinina waa idin baryeyna waa idin duceeyna heshiiya dad walaalatihiin heshiiya wanaagiina hore soo celiya sharaftiina soo celiya sumcadiina soo celiya sanadkan dhan meeshaad hees iyo bulshada maaweel u soo saari lahaydeen xataa kooda luuli hataa maxusoysiin waxaa leh xusoysiin qaybta caayda maxaa waysaan macnaha calan kala gooni maa saarateen war walaalatihiin heshiiya isu soo dhawaada wanaaga wax ka qurux badan ma leh wanaaga ku dadaala ilaahay kheyr ha idin siiya adduuniya iyo aakhira waxaanoo kale sumcad dara waaye dadkiiyaa yaaban dadkan kale igan YouTube-ka oo soo dhigaay dadkan walaalaha oo buubuunay dagaalkooda ha joojiyaanu ha isu soo dhaweeyaanu dad inaad kala dheeraysaan ma aha foolxuma waaysaan marka aad iyaada u maasantiin walaalahayga bulshada soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin u soo duceey gabdhahan walaalaha inay heshiiyaan laabtooda israacdo waxaan ku celcelinaa sirta aad sheegaysiin aan maqalnay inaad soo saartiin aartiin video yalkaas laakiin ha joojiso farxan ha joojiso heshiiya walaalayaal waa idin baryayna ilaahay kheyr ha idin siiya adduuniya aakhiro intaasaan u soo galo isoo gubto akhbaartaasa haddii isoo gaartay waa naxay waxaa ladhahay gabdhihii adiga aad dhoysid ha heshiiyaano ha kala joogaan haddayba video yaal kala soo wadaana dad isoo dheen waa naxay wallahi horaan ka soo roori hataa waa ujeediin hataa orod orodaan wax ku duubooyaa maanta katarin holanaan jooga sanad guuradii oo kooda luuliyaan haynaa waa sugu waayo waxaan dhahay anoo dadkan dhexgelinaan dhahay wax ma dhigaayo marka waa ku maadsantihiin waxaan u malaynaa videogan inuu idin soo gaari doono waa idin baryaa soomaaliya shanta soomaali videogan hala sheer gareeyo subscribe share comment like laaga loogu dadaal sidoo videogan meel dheer u gaaro gabdhaan walaalahayga markaad daawataan waxaan idinka rajaynaa inaad fariintayda qaada doontiin ood video yalkaas celi doontiin aadna heshiin doontiin idin rajaynaa hadduu ilaahay awoodda leh ka raali noqdo ma hubna anaga dadaana dhahay oo dhooy video kayal kalayba soo wadaan adi gabdhaha ka nuxuysa ay dheen wallahi waa naxay marka joojiya ilaahay kheyr ha idin siiyo dad walaalatiin heshiiya ee inta nagu cusubna waxaa idin karabnaa subscribe share iyo commenta idin karabnaa intana la joogtina laag iyo sheer iyo commenta qurux badan oo gabdhahan wax u taro channaalkeen wax u tahay inaad noo soo saartiina idin rajeyna aad iyo aadaan u maasantiin tiim aukarjaa jumo shanta soomaali halqabsigeena muxuu ahaa jiray
naftaada ha bahdilin ka dhigtan dunida u horeysa gadaal ha u laaban horay u soco waxaaga isku halay wax dadow maya saaxib aanan kuu sirqarinayn maaha saaxibkaa ka qarsa sirtaada weligaa ha fududaan fudeydka faa'iida ma leh kalsooni ku qab naftaada waa kalsoonidu waa muhiim wax yar hayasin wax weyn ayaad ku gaari doontaa subscribe share comment waa dhankiina diriskana waa qoslooyin waxay ku qoslooyin afkayga shiinees camal macnaa la noqoy anagooda ku qoslooya waa la isku dhunsan yahay marka waa kay tiima u kurjaajumo waxa waaye soomaalidayni hadday sinaatay isu sama falkeeduna waadaniyo seeti soomaalidayni haddii ay sinaatay isku sama falkeeduna waasan waadaniyo seeti nin lagu seexdow ha seexan cilbaad sidaaxal seexan nin lagu seexdow ha seexan cilbaad sidaaxa seexan ha seexan ha seexan ha seexan ha seexan soo jeedu si weyn u feejigno barnaamijkeen intaasaa ugu bixinaa subscribe share comment waa dhankiintii ma u karjaajumo shanta soomaali waa idiin jeclahay gabdhahan ha loo soo duceeyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bye bye.